تلي هلكان وحا مانتا كسوغان عيدان كي قررو ولوران جيري وعيدان كي وسيل يو هوبيو اي كون نسقبتي ميشان وحايا هيد ميل اي كدو يهين ميلا بهولا ولوغا بغي خوارشتو اني كوكا بات كدغتو لكن وحا اوديدي oo meelahaas in ay khawaarijtu intay gasho umada ka dhibaateeyso oo dib ay ka geysato waxa u diiday ragga meeshan fadhiyay iyo rag kale oo hadda ku maqan difaac waxaan dhigi karnaa waa rag aad ma aragtay juhdi xoog leh ugu bixiyay dhulkan sidii khawaarijta looga difaaci lahaa una diiday khawaarijta inay soo galaan buuraha iyo godadka halka ku yaala waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida xilkasnimada leh ay isku xilqaameen oo muddo 3 sano ah ay hawshaas naxadooda uga xoreynayeen deegaanada oo ay ugu diideen har iyo hoyaad oo habeen kasta ay ugu guureynayeen oo hadba uga saarayeen meesha ay galaan ayagoo maanta xilligaas ahaayeen rag ayagu isku tashanaya qof kasta ku tashanaya jeebkiisa dawladdu ay sidaa kuleynaynin ayagu muxuu ahaa cadawgaas inay iska fogaayaan go'aansaday maanta ay dawlad heleen oo dawladdu ay dhirigelinna u sameysay ciidanna uu muxuu ahaa u siyaadisay oo ciidan farabadan ay dawladdu soo gelisay waxaan rajaynayaa inay ka sii dhirigelin badan yihiin oo ay ka sii wanaagsan yihiin een reer qororow waan ognahay waxa gashiin iyo juhdiga aad sameeyeen waxa la idinku soo laabanayo la idinku iimaanayna waxay tahay waxa aad tihiin dad cadawgaas meel iska saaray inaad tihiin lagu daydo hormood ka noqda ciidanka maanta ay ku jira furintaas oo dhan waa ognahay inaad tihiin dadka u ah indhaha tusa meelaha ay cadawgu gabaad ka dhigto meelaha ay ku gambadaan biyaha ku shubtaan intaas oo dhan waa liidii ogsoon yahay waana ku amaanantihiin sida aad u badbaadiseen shacabka iyo hantida iyo isu socodka deegaanada galmudug bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo